magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya waxaa ka furmay shirka looga hadlayay isku xirka wasaaradaha adeeg bixinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa ka qayb galay wasiir dowladaha madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maxamuud maxamed qeyri iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha adeeg dadejinta maamulkaasi. waxaana kulanka laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la magacaabo guddi farsamo. wasiir dowladaha madaxtooyada koonfur galbeed soomaaliya maxamuud maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka kadib waxyaabihii ka soo baxay. geedka waliba kuru ku waaldhanay xarunta madaxtooyada geedka taariikhda eta mi la rahay 7/3/2022 shirka waliba anaysa kuwayay wasaaradahan qaabilsan adeeg daadejinta dowladaha hoose. kulankaana dhammaan wasaaradu inta badan ka qayb galeen. waliba ha ku bahay shirkaana ini 3 biloodba hal mar wasiiradaas tumankaas wasaaradood wasiiradii kulaman. taasoo kale waliba ha ku bahay ini guddi technical ee la suubiy oo ku kooban agaasimayaasha tumankaas wasaaradood, saasoo kale ini agaasimayaalka 4-5 birba hal mar kulaman. in hulun wasaarado oo aan qaabilsan adeeg daadejinta xoogga saaran juddiina geliyaan waqtina ka biyan. saasoo kale may baa laiska rahay ini hoolan mid la rahay maadaama ku cusubta bulshada koonfur galbeed ahaan hool ku cusubata adeeg daadejintan guud ahaan soomaalia inta badan ku cusubta ini la dardigeliyo dadkana wacyigelin la siiyowaad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.